inka badan 417 qoys oo kamid dadka ay saameysay fatahaada wabiga Shabeel ee dhawaan ku dhufatay magaalada Baladweyne ayaa loo qaybiyay deeq lacageed oo ka timid dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Hiiraan kuwaas oo ku kala nool wadamada Canada, Australia iyo waliba New Zealand. Jaliyada Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaasi ayaa waxa ay deeqdan lacageed u soo wakiisheen shirkadda xawaaladda Amaana. Xasan Ibraahin Xalane, madaxa shirkadda xawaaladda Amaana ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay ka timid deeqdan lacageed iyo dadkii ay gaarsiiyeen. Maanta waxaan qaybinaynaa deeq loogu talagalay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadii magaalada Baladweyne ku dhufatay. Deeqdaas oo ka kala timiday Australia oo nagala jooga walaalkay Maxamed Cali, Sheikh Maxamed Cali. Waxaa kale oo deeqna soo gaarsiiyey Maxamed Cali oo na soo gaarsiiyey lacag 14,800 iyo $2. Waxaa kaloo lacag $5,000 naga soo gaartay dhalinyarada midaynta ee magaalada Toronto. Waxaa kaloo na soo gaaray lacag $3,250 oo laga soo diray magaalada New Zealand, magaalada Christchurch, waa magaaladii lagu lahayay muslimiinta. Magaaladaas oo dhibaato badan oo ay gaartay dadkeedii dhammaaday waxayna soo gaarsiiyeen lacag $3,250. Alcamoom total 417 qoys ayay gaaraysaa deeqdaas ka timiday walaalaha Soomaaliyeed ee ku kala nool magaalooyinkaas soo xusay. Nasiib wanaag waxaana la joogay walaalkeen Sheikh Maxamed Cali oo ka yimiday magaalada Australia isaguna goobjoog ka ah maanta deeqdan la qaybinayo. Maxamed Cali waa markii ugu horeysay taariikhda uu yimaada Baladweyne. Sheekh Maxamed Cali Maxamuud oo ka mid ah culimada wax ka soo ururiyay deeqdan lacageed ee maanta la gaarsiiyey dadka reer Baladweyne oo ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii dhawaan ku dhufatay ayaa waxa uu ka hadlay sida lacagtan ay u soo ururiyeen iyo markii ugu horeysay inuu Baladweyne yimid. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey in ay maaratay walaalood sadaqadan soo gaarsiiyaan insha allahu tacaala. Maanta ayaan qaybinaynaa, waa sidoo sheegay Xasan, waa markii koowaad oo nolosheyda aan Baladweyne imaado. Inaan maqlo mooyaane weligay Baladweyne ma imaan, xataa jidka sooma marin nolosheyda intii ay jirtay. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iideysta deeqdan lacageed ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in xilli ay u baahnaayeen kaalmadan la soo gaarsiiyey. Lacagaha la soo gaaray $50 aan qaadanay muslimiinta soo dhiibtay iyo kuwii na soo gaarsiibay ijri xasanaad Allah ka siiyo, dembigooda Allah ku dhaafo, janna firdowso Allah ku siiyaan leynahay. Innagana waana soo gaartay, waana qaadanay lacagtaas. Baahida jirto iyo dhibaatada ka jirto gobolka iyo soo gurmadana khayr Allah siiyo, waa u ducaynaa, Allah u aqbalo. Waa Zaynab Cali, waxaan qaatay $50 dadkii soo dhiibtay ijri xasanaad Allah ka siiyo. Maxamed Cismaan Makaran, Universal TV, Baladweyne.